gudoomiyaha gobolka bakool shiine macalin nuurow yamay baa usageeyey ka shir jaraa'idka gobada iyo xarunta xafiiska usakaleeyey degmada xudur shirkaas jaraa'id isugu ka hadalay guud ahaan xaaladda ku jirta gobolka bakool weliba dadka barakacyaalka ee abaarta ka saameeyay guud ahaan gobolka bakool dhanaga kale shirka jaraa'id gudoomiyaha gobolka bakool mayba isugu ka hadalay xaaladda ku jirta xuduudda usaleeyey gobolka bakool dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya taasoo yeeta anti guud ahaan dadka deegaanada xoolo dhaqatada ee ka nool anti la raafahay waliba la ka talmaamo kora ala shabaabnimo iyo aan raafahayan waliba maanaha shirkay jiraayid kasaabsiya lama qaybood lamadaas qaybood oo shale ku hadal oo abaaraha iyo maanaha xaalado ka sugan yihiin guud ahaan gobolka Bakool gobolka Bakool samaanaha horey balan la socda sanadkan wali maanaha iyo miiloonka roob yar biyarida ku jiraan runtii Ilaahay ma hadle ku soo koob madaxweynaha ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isuuna wali in kuma hadnagaane isoo soo dhow xaalado maanaha abaaro iyo dhibaatooyinka ku jirta gobolka la socda iyo guud ahaan Koonfur Galbeed wali ku magacaabay gudi oo gudiga abaaraha ee runtii maanaha uu noo kalsoonna haddana maanaha saxaas ah wali maana arday oo xilno saarna aan uu ku hadalno shacabkii dhibaatooyinkii walaal korri maalmoogon runtii maanaha nasiib man weldan aan roob badan maana arday ka gobada gobolka Bakool sanadkan wali maanaha runtii abaar oo dadii duunyo balle iyo ku jirta gobolka Bakool khaasatan wali dhibaatooyin ka badan aha biyeri runtii maanaha meel rais wali maana arday oo baaqam daraane hay'adaha khuseeyta oo biyaha ama wasaaradda taa in buuheeyay taatay runtii wali lana lamba karaamji intii isugu gobada kor waa meel gurmadan baahan waaye runtii maanaha may buu aha biyarada guud ahaan baa isku jaran dad ii duunyi ba maanaha meel rais khaasatan abaar ee ba maanaha ii baa isku jaran wali lana hay'adaha samafalka oo ka shaqeeya an shaqada tiitiyo lama jibaaran iyadoo arkaan runtii maana hay'ad badan oo walin kuma hadnagaan dadaal badan suubiyan badan jiraan haddana wali leelana maana meel rais dhameystirkiin la baahanyi wali saaso kalan ma hadnagay gudigi madaxweynaha dowlad goboleedka magacaawi oo hani la xariiri oo baahdiyo ay walaay maana arday robood ay uun gudbiini isin dadaalkiikiin lama jibaare sadow wali laysiin la soo sii hayne maalmoon ani wili baatan maana oonki iyo anayta u biyeeridi ha korortay wana maana arday gudigaasi ilay hooseedana aan garab dhaafsanayna laakiin wali ba xaqin lana aan ku hadalna maana dhibaatooyinka ku jirta gobolka tan taasu tan kala dowlad deegaanka Soomaalida diriska niila wali cabashay hadna diiru hayte aan maana dadkii reeyd ka hayay masaakiintahay oo abaarogii ku gaxay dhibaatooyin badan lan ka jeesay xuduuddu oo la raafo hay lilay al shabaab ay tiin wali nasiib darraha wali maana bulooyin ku horka kulugnay maana maamuladaasi ama afdheeraato ama shabeel haatoy gudoomiyasho gobolada wali ka azumeeyana maana meel rais deegaanka maana arday oo maana meel rais dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wali ka kulugnay ayl birdi ka kulugni wali ku wada hadalnay in abniga uu isku kaalana anuna maana sadow un wada shaqeyna in dirisnimada la wanaaji laakiin wali arag u hayna in maana arday meel rais una lay dirisnimada fado hayna ma hayna dadka shacabka ay la dhabaatay oo hay wali lana nolol nasiib darro aha anuna oo unuu bamaanaha dadka oo nabadiidka sadow un la soo warbixin shal gaadado hayna isku kaaladaani an dadkii xoola maanaha meel rais hal lagahay oo maatada iyo masaakiintii hadii xuduudi hadeeran hadii la raafo wali buuha wali lana nasiib darro way taas hadii mar dhinaas quraa joomal la deer wala ku raafo hay male antar hadii yeed la dhaaf wala ku raafo hay male hadii lan qaf maaymay ka hadal hoob al shabaab naga doon taasna nasiib darro way wali san lana dadka af maaymay ka hadal al shabaab me wali ngaragaane gumaada ngaragaan wala ka dulgaado corona me
ولی شایعه اون سیم بر شایعه داد که مگه اجازه دان حالا نیشایعه قاب کیو این حالا نیل حریری داد که ایل مسافرینه لنا داد میل خوگاد گلا فی لکیروهای گذاه لکیروهای ولی لکیروهای هم آنها میل رایز بره لنجادوهای ایل قاد نی داد که شعب که ایل کجار دورانی ما ورون کسبر کردنمه موال کردن ما آنها میل رایز یون آل شواب کوچهانه هتن یون ما آنها میل رایز میلیون روگان هتن آف مای مای کفکو بکه دل آل شواب نیل کنس بی أنا توالي كذا لا يفهم ما كذا لا يشوف هذا اللي ينقص بيو أنا وكله ده لما ده يوالي بوها يحدود إن تلو كراف مساكينه حول دقتة وما أنا ده يوالي لانك هذا ما أنا ميل رئيس الدولة ديجانك الدولة ديجانك يوالي لنا سنجيل نو ولا لنا أبني قاس كوكار ده أنا هورنا بالنا بالنتم كوباتين ده تك شاب كايل ده باتيني هاكل شباب كا ميلو كله ده جولن دارن ما أنا يوغي ده كيشون كهيو هاي عتنا ما أنا ميل رئيس أو ده باتيو هايو أن لانس بيو ما أنا ميل رئيس يوالي بوها نصيب دره او ما آنار دیمیل رایسه او جرتوای ولی لرنا انکا باگانه معمول داس افدر ایو شبل ما مانا وی لرنا ای داد کل دباته اینی ایل دباته اینی داد مساکینگا وای آواری ها کوچهایان میلیارو خوبرا ایر هام باهایان داد او ما آنار دیمیل رایسه دباتی جیسیداو میه میلو کل بولم کرافه های تن هیرنگ دریسین لای هیر شبل ولی درسین له جوب لانه درسین له دادم کرافو های تن لان افمای مای که هذی آل شباب بیت از نصیب دور دیه له تو لون کس سوارانو نمیام مقدول گاز دادم حال کرافوی داد که شعب که گمات ولی اون هران که لینم بالنتیان ایلو کبانی ولی لانه داد کاس مساکین وای آباره حقهایی دوباره ما آنار دی یجرته دوباره دی یجرته داد کی ما آنار میل رایس اون هذی داد کی دیگانه دستی داد کم ده حوال دقتی هانی دیرن ولی نل داغ مهاین است. آو ولال تنمی یانه توی دریس ونک داد که حالا دقتوای رو مرا رو بر راه هاین میلیارو ولک کو بدن هدی آو لانکاف مای مای کادل ها بال شوابی هدیتاس مارونو گرده کردم. ولی لان داد کسی نصدن نخسی نی بدن ولی فدانه اون ریدیو لانسی اون لان نگه داد کس اون دیگه نی دیتیو لان نگه اون حالا گیشور لان نگه بلا شرود ولی به سبب تو آه ولی آگل بسدم بمله اون آل شواب من خیلیان حالا نیشگوی، اون آل شباب دادک او مانار دیمیل رایس او انگیلیا اونم هه، ولی لنا حالا نیشگوی افکن مگه جیسی دهان ولایوسی ولایوس کسیونی، لکن لکسوای مرکزی آل شباب مانار ایل بارنی آل شباب ایل رافنی مهرانون، لکن دادک مساکین ته او مانار یوب مانار دی او مانار دوباره دیجرت لالی آهای او مرحله داده کسیون ای هر فلیر لکه گل گل نی. لكن ما يكوس جرين ده لانغال لانك أفهمي ماي كذا لما لانغال دجرت حول الزلاج ده عن حول الجرة أو الدجران يكمل أفهمي ماي كذا لاون الرافي اللي وده كان كلام الكتبه ما أنا أسوالون فهمني ماي ولي لنا دولة ديجان غاز خاصة تان قبل ذي أو صاحب تنا بدي أنا تيوي هليس كون هانقالني أنو نبني قص كوكالنا ولي لنا ني حد جذب هاي تاني ني حد جذبتين ولي لنا سومالي سمن تسمن آتوي سومالي يونس محمد عالم يونس بشكا راديو تي في أرلاز تجمد حضور